muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa maxkamadda sare ee dalka ku eedeeyay inay ka eexatay kadib markii sida ay sheegeen ay dhulalkooda u saxiixday dad kale oo dukumeenti been abuura watay. Shakhsiyaadkan oo sita dukumeenti dowladda siyaad barra ah oo la siiyay sanadkii 1988 ayaa tilmaamay in dhulkooda maxkamaddu ay ku xukumisay si sharci darro ah, waxayna sheegeen inay magan u yihiin madaxda qaranka ee shacabka ay ka mid yihiin u dhaartay. Dhulka ay sheegayaan in lagu haysto qoysaskan waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa suuqa xoolaha iyo warshadii gowraca. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qayre, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo duqa Muqdisho ayay ugu baaqeen in ay raadiyaan oo wax iska weydiiyaan dulmiga ay tirsanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa kuwan iyagoo ka warbixinaya Muxyiddiin Xasan Maxamuud, Arda Cabdullaahi Maxamuud iyo Xaawo Maxamuud Ay Bakar. waxaan baaq u direynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka inuu dib u eegis ku sameeyo codsigaas oo ah inuu xukunka u soo baxay Jamaad Cali Aadan inuu ku sameeyo dib u eegis. Waxaan ka codsaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare dalkan dulmi la isku raaci maayo, dowladduna ay waxba dulmiso. Waxaa codsigaan yahay inuu xukunkaas uu ku sameeyo dib u eegis. Xaaladdiisa waxay ku sugan tahay Jamaad Cali Aadan oo wadata damaanyaale dowladdii Maxamed Siyaad la kansalay ee madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Siyaad Barre uu kansalay. In maanta la yiraahdo damaanyaalihii baan wax ku leeyahay waa khalad agtaanya. Waa cabirkii galaal usoo cabiray Soomaaliya oo dhan, taqaana Soomaaliya oo dhanana dhul ku leh cabirkaas. Damaanyaalahaas waa la kansalay, farsamayaqaankii kansala wuu joogaa, injineerintii waa joogtaa, duqi magaalada Cali Ugaas Cabdulla waa nool yahay, ma dhiman, dhammaantood waa la yaqaanaa. Waxaa loo celiyey damaanyaalihii haddii la kansalay dadkii dhulka iska lahaay oo goofleyaasha loo celiyey. Waa dhulka heer Cali Maxaa Cadde ee ka furan yahay suuqa xoolaha iyo warshadda gowraca. Warshadda gowraca dowladda qaadatay, dhulka la yiraahdo suuqa xoolahana dowladda qaadatay. Meeshii yaraa ay deganeen heer Cali Maxaa Cadde aa loo reebay, 20 boosay noqotay. Waxay kula heshiiyeen dad, bay kula heshiiyeen 10 booso ka mid ah waa laga gatay. Heer Cali Maxaa Cadde dhulkaas iska lahay, Soomaaliya oo dhanna way wada taqaanaa. waxaan ka codsahaynaa haddii damaanyaalihi wax la siinayo 1500 oo damaanyaala ah dhulkaas oo ahaay ilaa wuxuu ka bilowday soos ilaa maslaxa ku tagaa dhulka noocaasa. Marka waxaan codsahaynaa in lagu soo celiyo dadka gacantiisa. Haddii damaanyaalihii la dhiibaayo minishibaale ay tirtiraysa waa inuu wareegto madaxweyne ku soo baxo. Haddaan la dhiibaynin damaanyo minishibaala iskale minishibaalihiisa loo deeyo. Jamaad Cali Aadan way ogtahay, wayna taqaanaa dhulkaas, waa laga kansalay, dukumeentigii laga qaadana waa la gubay asigoo orijinaal ma hayso. Injineerkii gubay oo Soomaaliyeed waa joogaan oo howlaha guddu shaqeynayay dalkay joogaan. Dowladdu dib ha u raadiso, hana baarta arintaas, ha ku soo celisa gacanta ummadda dhulkiide. Waxaa intaas u diraynaa baaq guddoomiyaha gobolka Baraandir inuu farsamayaqaanadii hore dalka ku soo celiyo. waxaa la yiraahdaa in naagtaada rabo gabirtayda hooma yeelo, ha lagu soo celiyo farsamayaqaanadii dalka yaqiina meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaaday yaqiinay, ha lagu soo celiyo. waxaa wax loo xukumay Jamaad Cali Aadan iyadoon la dhihin meeshaanu ku dhammaada iyo meeshaanu ku dhammaada iyadoon la dhihin. Jamaad Cali Aadan waxay haysataa dhul minishibaala oo kaleeto oo damaanyaalaha ka mid a, dad baa iska lesay iyaduu damaanyaalaha u leheeda dad baa u leh. damaanyaalahaas waa la kansalay, dowladdana waa ka xiran yahay. in la yiraahdo damaanyaalihii la siinaya dhul waa xaaraan. ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, oon dowladda ugu baaqayaa inay ku soo celiso gacantooda dadka dhulkiisa, dib u eegisna lagu sameeyo. guddoomiyaha gobolka inuu u yeero jawmitiradii Soomaaliyeed iyo aqoonyahadii iyo agaasimayaashii, dhul aan agaasimaan wax laga weydiin, oon cid wax laga weydiiyo aysan jirin. in la yiraahdo Cabdiraxmaan damaanyaala aan soo weydiinaya saaxa kuma, nimaan dowladda u shaqeyn, oon agaasimo ahayn, oon dukumeentiga ahayn, waa khalad meel ka dhac waaye. dowladda sharafteeda wax u dhimaysaa. aan ka codsahaynaa dhaqanka mareexaan iyo waxgaradka mareexaan inay u yimaadiin Jamaad Cali Aadan hadday wax leedahay, hana weydiiyaano waa sii haynaa. hadday waxeer uu gardarro yihiinna Jamaad Cali Aadan hana laka qabto mareexaan, hana laga qabto gacantaayo ma qabato, waa gabar. waxaan ka cabanaynaa
وأنا عبشوا إنك سويت ذنينا دباتنا لوجيستي أو محكمة دل كنوع جيستي أو ضد بين أبوه وترول كان لجوبه بهي أو لجود عهيو أنا ووضعنا دوكيمنتيال أورشنال أه أيا وحنا لجويري ما جرنا إنه وركي إنه أكتنا كمشقيو محكمة دقبل كبراندر لكان وحي كحكنتي نين عدكيسة أيضا دوكيمنتي كان إنها كلابتي ولكن هناك دوكيومنت يقولون oo inta shacabku ay dibto farmaajo habeenki la dooranayo wuxuu la yiri musuqaan la dagaalahay musuqi waa wasiil laba lixaadsaday markii hore oo baroonay haduu laba lixaadsaday ma aynaan joogin barigo imaanahay in codkiisa wax lagu xukumaayo ma aynaan joogin ee warqad la is saarsaarayay hadda in codkiisa baa lagu xukumay gurigeega aan dawladda u shaqeyn oo ka tirsanayn oo shaqo kulahayn dawladdu nimankii ay u idmatay oo meesha u fadhiyay oo dukumeentiga soo cadeeyay waxaa la yiri ma garanayno dawlad hoose lama shaqeyno maxkamadda gobolka baraandir baa tiri dawladda hoose lama shaqeeyo duq magaalo lama shaqeeyo kuwa dhul bixina lama shaqeeyo gudiga khilaafaadka lama shaqeyno waxay ila shaqeeyaan abdulla shideeye niman farfadhiya oo shacabka dhacahaya oo xoolaha dadka dhacahaya bay la shaqeeydaa maxkamadda gobolka baraandir xukunkii maxkamadda gobolku ay nagu qaaday رعفان بانك قادن وين راح حكومي رعفان بانك قادن رعفان كي مركان تجني نفط يذي بان هالي سوق الله وين لك تينا يي أنا وقتينا ذي سبعة الحكومي مدن ما ذا حوين دول كينا أنا وقتينا ذي سبعة دول كينا الحكومي مركان لك تينا يي نيو ما قاعن كديق ليال بان هاي ما دد بان دلني ما دل بان دعني ما حان كم وطيسنا ين لك تينا يي هو يو يسوماليات بان هاي إن أي أيده وضتنا إنتي كان ستة أي ورك هذا أيدين جوجنا عبد الله شداي عدا أوش غيانا أي سنجري ورقدها عدا عد كان أسوق أسمي كوا أسمي أنا أي أيه ودقن قليين ما دام أسوق أسمي حتى أنا ما ده هاي وحين ما وقص بيها إنه يرى هذا وفي عين لا أسوق أبوس أسمي سما أيه ونا أيه ورسدين عبد الرحمن هدي أو دولة أوش غيانا و و ولا صوبن دجلها هدوس دولة أوش غيانا وأنا ماشي لقوم قعاوي يسوع ديان قبير يرهدي قبير دمايالي قبير دمايالي قبير دمايالي وحو جوا قبل كبنادر وحو جوا قد غلافات أجاسي مولية دمايالو وحو لي إن نمن فرس مولية إن جنر مولية عدين كرا لول كاس أو هرا لولا وريجيو إلا جيت كورسدها إلا لا بد إكس كنترول مدعوينه أو دكرته قصص عارة دكرته مدعوين القصص عارة أمر كسي دقو مجال هذا هري علي واس عبد الله عديمه هدي عن هرجيني أي أي ديدين أي ديدين دكرته كلام مدعوينه أيسن هيسن أيقون دكرته مدعوينه وح لقو كسل دكرته كلام القصص عارة ما هن أيس سو بيكل دقو مجاله وركيس مربنه مدعوينه مربنه جود غلافات مربنه إن أقسم يال مربنا، جود فرسما مربنا، عبد الرحمن بلوتينو، أيا حكم كاس لغدة جاي، دوكيمنت لغدة جاي، لا دوكيمنت كلا لوماي، وحاقو دوكيمنت يا عبد الرحمن بلوتينو، أسمع أنا أسمي جماد، هديرنا، أسمع أي محكمة دو أنت أويرتي أي ويدي سي أي تركالي، أو أرجع عبد الرحمن بلوتينو مرونا ما بينا، أول بهدرهم وياو ديلا. أول كيسة أبنت كوي كاي لا سجى بس مي سما أو حوس وس سمي مرك وحن لا ناي قدومية محكمة السر وين وارن تسدبو هكا قبرنا ترى قبل كبنادر وارن توصو كل شغل هاي وين كلا الله يلا وين وارن تسدبو فيريا وين وجود قلافات وين وقدرة وين وأجادة وين حالة ده هاس أما محكمة إيه قبل كبنادر ده يسأل شقين أي محكمة دون الله شقين عبد الرحمن بلطينو إن قبل كبنادرنا أو قلك على الله شقي هذا أنا وما قرنا هنا أنا كمركي نوجود من بيدو يسأل شقين أي محكمة دو سرع هذا كار وحي قدرتي لبدأ إنه دوكيمنتي وحي إنه سواء عدين إن أنا نقول الكلام بدل مجال هذا مقدسه وحكي جرى قلافات دنا على دولك يضادك قارن أي ترسدان حكم عدالة درعة محمود صوفي سنشبل تي في مقدسه.